booqashadan oo wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ee Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed uu ku tagay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland ayaa waxaa ku heliyay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubbaland iyagoo kulan la qaatay xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan iyo howlwadeennada xafiiska xeer ilaalinta. Kulanka ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ayaa ku saabsanaa diyaarinta hindiso sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga dowlad goboleedka Jubbaland oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta iyadoo ay maanta u soo bandhigtay xafiiska xeer ilaalinta si ay ugu talageliso nidaamka iyo sidii u hirgeli lahaa sharcigan ay soo diyaarisay wasaaradda. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday ka warbixiyey xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan. Arrin booqashadaas iyo waxay ku saabsaneed wasiirku hindisi sharciyeed oo la diyaariyey ee ku saabsan hay-adda dhiirigelinta maalgashiga dowlad goboleedka Jubbaland ku saabsan ayuu xafiiska nala wadaagay ee ka doodnay maadaama diyaarintiisii ay meel gabagabo marayso lana horgeyi doono maalmaha soo socda golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Sida si waafaqsan qodobka 64 ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu sheegayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland inuu kala taliyo hay-adaha dowladda diyaarinta sharciyada ama xeerarka. Sideeduba laba mar buu xafiiska xeerarku yimaadaan, marka la diyaarinayo way soo maraan oo marka uu dambeyso ayuu wasaaradaha iyo hay-adaha kale la diyaariyaa, la ku foom gareeyaa, kadibna si loo gudbiyo hay-adihii ansixilaha ay khusaysay. Marka la ansixiyana xafiisku waa xafiiska faafinta rasmiga ku soo saaro keediyo. Saddexda xafiis ee waaweyn lagu keediyo xeerarku ka mid yahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland waa baarlamaanka, xafiiska madaxtooyada iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xafiiska xeer ilaalinta ayaan u xil saaran ilaalintiisa iyo ku dhaqmidiisa xeerarka ee dowladdu diyaarisay. Marka maanta waxaa wasiirka ugu mahad celinayaa in asiga iyo tiimkiisuba noo yimaadeen xeerkaas aan soo sheegay inay oo ah xeerkii lagu dhisi lahaa asaasi lahaa hay-adda maalgashi ee dowlad goboleedka Jubbaland inay soo bandhigeen maxaa la yiraahdaa diyaarintii meesha ay marayso iyo wixii technicali ah oo ama talo sharci ah aan ka siinay iyo dhammaantood iyo qodobadii dhammaantood baan dulmarnay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay hindiso sharciyeedkan ay soo diyaarisay wasaaraddiisa. Annagoo ka duuleyna siyaasadda madaxweynaha iyo dardaaranka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo ah in la yagleelo oo la dhiso hay-ado dowli oo tayo leh u adeega kana hanqabtira siiyana adeegyo aasaasi ah oo muhiim ah shacabweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland ay soo diyaarisay hindi sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga dowlad goboleedka Jubbaland. Annagoo la shaqeynayno wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo tixgelinayna horumarinta arrimaha maalgashiga iyo sidii loogu soo jiido shirkadaha caalamiga ah iyo maxaa la dhahay dadka shisheeye iyo kuwa maxaa la dhahay maxalligaba inay dowlad goboleedka Jubbaland kheyraadka iyo horumarka iyo waxa Ilaahay ugu deeqay inay ka faa'iidaystaan ayaa wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ay rabta inay hirgeliso hay-adda dhiirigelinta maalgashiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo intaa laga duulayo marka waxaa aasaasi u ah hay-ad walba intaan la aasaasin ama aan la yagleelin in loo hagaajiyo nidaam iyo shuruuc dowli ah oo u noqon kara horseed oo maxaa la dhahay u noqon kara hay-ad waarta adeegyadii laga rabana bixin karta. Annagoo middaa ka duuleyno ayaa maanta waxaan soo booqanay xafiiska xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Jubbaland si aan u marino nidaam waafaqsan maxaa la dhahay la talinta dhinaca sharciga iyo wixii aqoon ah maxaa la dhahay nooga qarsoon xafiiska inuu talo naga siiyo, inuu naga saxo, inuu na hago. Waxaanan soo gudbinay laba isbuuc ka hore oo intaasna xeer ilaaliyaha iyo tiimkiisa ay sii akhrinayeen. Maantana waan soo gabagabeynay tala wax ku oola oo sharci ah iyo dhiirigelin ayaan runtii maanta ka helnay xafiiska, waana soo gabagabeynay. Jimcismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland.